Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa xogeyaha guud ee golahaasi waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri kadib markii uu maanta xilkaasi iska casilay xogeyihii hore ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa xogeyaha cusub waxay ku ansixiyeen codka cantaaga kadib kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Habdhowraha baarlamaanka ayaana intaasi kadib warbaahinta u akhriyay wareegtada lagu magacaabay xogeyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri. Magacaabis ujeedada warqadda uu gudoomiyuhu soo magacaabay, gudoomiyuhu markuu arkay qodobka shanaad faqradiisa shanaad ee xorasaadka golaha shacabka, sidoo kale ta markuu arkay qodobka 14aad faqrooyinkiisa kale ah 1aad 4aad 9aad iyo 10aad ee xorasaadka golaha shacabka, markii uu arkay qodobka 36aad faqradiisa 3aad xarafkiisa xa ama hej ee xorasaadka golaha shacabka, markii uu arkay qodobka 42aad faqradiisa 4aad ee xorasaadka golaha shacabka, markii uu la tashaday gudoomiyuhu ku-xigeenka 1aad ku-xigeenka 2aad ee golaha shacabka, markuu arkay qodobka 5aad faqradiisa 5aad ee xorasaadka golaha shacabka, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha hor yaalla golaha shacabka maanta oo ay taar markuu arkay iscasilaadda xogeyihii guud ee golaha shacabka oo maanta iska casilay xilkii xogeyanimada, waxa uu gudoomiyuhu soo jeediyey wuxuu soo jeedin hayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2022-ka xogeyaha guud ee golaha shacabka in loo magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Jaabir. Magacaabistani waxay dhaqan gelinaysaa markuu saxeexo gudoomiyaha golaha shacabka isaga oo la waafajinayo qodobka 36aad faqradiisa 3aad xerhoosaadka golaha shacabka. Mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur gudoomiyaha golaha shacabka. Waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. Wad keenshay samaa? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.